والله عندك عيارة أمودوشن دقالك إيطوبي مت أذركيجا على الودي وحلودة صباح دقالة وصعنا والودي صفك وهرية لقلي كسر وحواي عندك لبسك ميليتريجا أسكنوراي إن درسها قرقي سالو ديب صفك هرا لقلي يا با شقي سالة طولك أنت سهل قرقي يا سخبتي با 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 dagaalki aad meeshii waa la qabtay Itoobiyaanka markii la jabiyay meeshii la qabtay generaalkii Ahmad waxa is dhahay Yusufey Yusufey waa dagaaltimi aad is dhahay darajada kor in la siiyay jaakad ka siiba la jaakad kiya laga siibay jaaga khatar loo xiray shan xadig lemiya ma ogi aad shan miya saddex ma siisi ma ogi xadigiya loogu dare waxa la qorigina ka bedla ninkan waa soo rafaad yaal dhahay dad badan as kulay qorigan qor xuseeb ha loo keen qorigi la qaaday qorigi markii la qaaday qasnadii hadii la fiiriyo sidiis way hal habad ma gabeen adeer yusufey afkiyas ku dagaaltay ma ba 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 naala maalintaas waxay ka dambeeyay waxa la cad cadka jikada hala geeyay jikada cook ahead. Nah,